Doorashada kuraaska tirsan golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta axada waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo xarunta ciidanka booliska ee jiraalka ahiye. Guddida doorashada gobolada waqooyi ayaa shaaciyay in maanta la qabanayo doorashada 4 kursi oo ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee golaha shacabka, waxaana dhowaan guddidu uu soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta ku loolamaya kuraastan. Kuraasta doorashadooda maanta la qabanaya ayaa waxa ay tirsigoodu kala yihiin 2,206 oo ay ku fadhida xildhibaan foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, kursiga 2,290 uu ku fadhiyey Cabdulaahi Cismaan Ducaale, kursiga 2,054 oo ku fadhiyey xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, iyo sidoo kale kursiga 2,054 oo 4 sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed. Doorashada kuraastan oo saacadaha soo socota ka dhacaysa Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in goobjoog ay ka noqon doonaan xubno ka tirsan guddida doorashada heer federaal iyo kuwo kale oo ka tirsan guddida doorashadu ay diiwaangeliyeen. Shalay ayaa lagu waday in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada kuraastan ha yeeshee dib u dhac ku yimid doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad oo muddooyinkii ugu dambeeyay hakad ku jiray ayaa mar kale dib u shalay ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada kuraastan ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, waxaana la filayaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka mar kale ay dib u bilaabato. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ka tirsan aan lagu qaban magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jiray qabashadooda sababo la xidhiidha arrimo farsamo, sida ay sheegeen guddida ku howlan ka shaqeynta doorashooyinka. Si kastaba ahaatee, qorshaha dhammaynta doorashada mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eka inta lagu guda jiro bisha Diseembar ee iminka dhammaadka ku dhow, waxaa se muuqata in iminka uu jiro dibudhac ballaaran oo ku imaan kara xildhibaanada golaha shacabka iyo waqtiga lagu guuleysan karo soo dhammaystirka doorashadooda. Idaar Osmaagane, warakalaanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.